haddii lagu helaya aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba heshiiska noocaasi waxa weey waa jarimad waa gf waa halis waa gumayn lagu umayny dadeena bmllahi amaan اraim asalaam alaikum wramat llahi wbaraaatu ry waxaan ka oran doonaa insha allah heshiiska etbia lagu siinay dhulka ee dhowaan dhex maray somalila iyo etbia ereygaygan waxa aan ku cadaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko haddii aan bilaabo waxa aan ku bilaabaya maxaa lagu heshiiyey waa maxay nuxurka heshiisku nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo etoobia la siinayo oo etoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa dabcan dhulkaasi wxuu isu ku jiraa bad iyo barri etopia-na dhulka waxay ka samaysanaysaa saldhigbadeed ciidan iyo marinbadeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto u adeegsan doonto sidaay doonto maxaynu helaynaa waxa la yii waayn helayna mi waaa lanaa siinaya aid waaa lanagasiinaya shirkadda duulimaadka etobia ayaa faa-idana laka siinaya ama samina laka siinaya maxaynu kaloo helaynaa waxaa kaloonu helaynaa inay etoobia soo fakirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay somaliland ugu jirto aqaqoonsiraadinta ama ictiraaf raadinta labada arimood ayaynu ku helayna waa inta la shaaciyey iyaguna intaasay helayaan waa inta la shaaciyey marka aan sidaa leeahay waxa aan cuskanaya waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay etoobiya ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta etoobiya waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah wakan waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee halkan ayuu ku qoran yahay waxaa ku qoran heshiiskani waxaa uu siinayaa etoobia fursad ay ku kiraysato saldhigbadeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeegbadeed ganacsi oo gacanka caadmeeda joogta ah ereygaas ay isticmaaleen waayahay sidoo kale waxaa ku qoran waxaa somalilan loo ogolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato ethobian airlines sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ethoobiya waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay somalilan ugu jirto aqoonsiga horta nuxurka heshiisku waa kaa nuxurka heshiisku waa kaa waxaan leeyahay labo sababoodba waa gaf in etoobia la siiyo dhul aynu leenahay sababta koobaad taliska etoobia waa cadowga ummadda soomaaliyeed waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno dib ha loogu noqdo taarikhda waa cadow hre hore waa cadowga immika waa cadowga mustaqbalka suuragalla maaha inaynu bar istraatijiya oo cadowgeenu inaga gumaynayo inaga dilayo aynu hadiyad u siino suuragal maaha maangallo maaha wax maangala ma aha sabab labaad waa gaf inaynu etoobiya siino dhulkeenna sababta labaadna waxa weeye taliska etoobia waxaynagaga maqan dhul baaxad weyn dhul ballaaran ba ynagaga maqan oo la yidhaahdo soomaali galbeed oo ingiriiskii siiyey sannadihii kun sagaal boqol iyo siddeediyo afartankii iyo kun sagaal boqol iyo afariyo contonkii dhulkaasi weli weynaaga maqan yah etobia xoog bay ku haysataa cidinagalamay taan dadkeenana cidi kalama tashan marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul lanaga haysto oo dhulkeena yahay dhulla haysto inaynu dhul kala siino suuragal maaha haddii lagu helaya aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad waa gaf waa halis waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna waxaan odhan lahaa ha laga joogo hal la laabo galka heshiiska halla laabo intay goori goor tahay galka heshiiska waxaan ku darayaa intaa waxaan soo dhawaynayaa oo aan taageerayaa hadalkii uu ka yidhi هشيس كان احمد بن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته